بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، إنا لله وإنا إليه راجعون. وحان كحوما هاي وكتع سينيا بيليه ولا لها آها يكودة قال لما بقعديه مقالة بناه كذا آها رنتي الله ونحرسته انتو كل متي انتو كل هوا عانت إليه وبوغر ديو ما انتو أنو جوغن الله بوكوني سغالة طبعا رير بومتلان رقال كعيو قبل كمدو إن ما انتا لغودة قال لما بقعد إلا آه oo dad dhalinyaro ay nooga dhintaan runtii waa nasiib darro een aad baan ugu xumahay een waxa weeyaan een uma qalanno in dhalinyarada ku dhimato wax way meel cilaa ninkasto dhalinyaro ah dalkan iyo magaaladan qiimo noogu fadhiya sharaf noogu fadhiya karaam noogu fadhiya een waxaan leeyahay dhalinyarooy yaan la sukiin dilin maanta inaad jifijifi iyo qabiil qabiil u dhimataan annagu oo marayna 2019 waa foolxumo ninka dhalinyarada soomaaliga ah maanta wuxuu u dhiman karaa waa qadiyadda magaca soomaaliyeed buu dhiman karaa laakiin maanta inaad jifi iyo qabiil u dhimatid adoo haldoor ah adoo heli kara gobolkaagii magaaladaadii iyo horumar fara badan inaad ka shaqaysid adoo heli kara maanta inaad qabiil magaca qabiil u dhimatid waxa weeyaan ehelnaarna waa tahay waxa weeyaan haddee adduun iyo aakhira maada liibaanin waxaan leeyahay dhalinyarooy yana dhiiggiin la suku daadin baan leeyahay waxaan kaloo baaq u soo jeedinayaa beelaha walaalaha ah waxaan leeyahay walaalayaal waa laga gudbay maanta in magacada la isku diriro waa laga gudbay maanta in qabiil qabiil la isku diriro maanta waxaan joognaa xilligii aanu gacmaha isqabsan lahayn xilligii aanu horumar ka shaqayn lahayn dhalinyaradan yaan la isku gooyin dhul aan ka heshiin karno oo nabad ka qaadan karno oo wadahadal ka qaadan karno oo is afgarad iyo isfahan ka qaadan karno inaanu maanta ku dirirno wiilal haddoora nooga dhintaan waa foolxumo marka waxaan leeyahay walaalayaal aanu ka shaqayno horumarka aanu ka shaqayno dhalinyaradaas si aanu u horumarilayn aan ka shaqayno yaan dhalinyarada hubi laisku dhiibin yaan dhalinyarada la isku goynin odayaasha dhaqanka dowladda cid kasta oo caqli saliima leh waxaan leeyahay ha laga hortago colaadaasaa laga hortagaan leeyahay intii dhimata allah u naxariisto intii maxaa la oran jiray nool babadbaado u baahan baan leenahay waxaan kusoo jeedinaynaa baaq nabadeed oo aan u dirayno wiilasha dhalinyarada oo ku diraya magaalada Gaalkacyo geeskeeda oo dhul ku diraya waxaan leeyahay eedooyin hooyooyin meeshaan bannaan oo dooxada oo ku diraysaan malhidin qabiilna ma laha reerna ma laha adna malhid waa dooxadan aray ku raaci jirnay waa dooxad dadka Gaalkacyo dhan baa u siman qofkii ku intifaacaya oo degaya wax ku qabsanaya unba iska leh qof kale ma laha waxaan leeyahay ku dagaalaminina kii ku dhinta waxa weeye ehlu naar weeye kii ku dhaawacma waa ehlu naar qabiilka beri waxba kuu tarimayo kan cuntada ku siinaya waa ehlu naar waxa weeye wax ay kuu taraysa ma lahan odayaasha dabada kaasoo riixaya oo leh idinkaale ree hebel baatiin dhulkiina la dhicin waa been meel khalad ay kugu wadaan idinkaa dhalinyaro isla ah idinkaa mustaqbalkii beri ah isla ah idinkaa garab isku ah idinkaa ah raggii wax wada qabsan jiray oo saaxiibka ah oo isla shaahayn jiray eedooyin ka soo taga meeshaas waa ku khaldantihiin waa khalad dhul la wada leeyahay oo saqiirku leeyahay oo waayeelku leeyahay oo hooyadaa leedahay eedadaa leedahay oo ariga lagu raaci jiray oo xooluhu muxuu ahay marka roobku doonoogu daaqsan tagi jireen oo dadku markii ay roobku dooxadii ay tagi jireen ma aha inaa yeelatid ma aha inaa kudad ku samaysatid waxaa ka helaysid ma laha bal caawa haddaa ku dhimatay maxaad ka heshay walaalkaabaa dishay ama walaalkaabaa ku dilay ilmaadi rayaal waxaa idin leenahay meeshaasa ku dhimanina annagu ma raacsanin haddii aan ehelkiinnahay in qolana sheegata ma raacsanin waxaan rabnaa odayaasha ugu baaqaynaa haddayba muxuu ahaaye aysan dabada ka wadin iyagu waxaan ugu baaqaynaa odayaasha inta nadiifka dhalinyarada inta nadiifka kasoo kala kaxeeya qolo walba meeshay ka timid ha aado guryahoodii ha aado dadkay wax la wadaagaan annagu duurka inta aadna dhulalma qabsano annagaa naga mid tihiin soo gala magaaladiina waxba ugama baahnidin meel aad degtaan waxba ugama baahnidin duur cidlaaho degtaan waxba ugama baahnidin meel aad balwad iyo muxuu ahaayey wasakh aad ku barataan uma baahnidin waxaa idin leenahay kasoo xerooda odayaasha waxaan leenahay iyo maamulka gobolka iyo maamulka degmada cidna ma laha dhulkaas cidnana ma siin kartaan umana muxuu ahaayey garami kartaan oo ma dhihi kartaan loo kala qaybsho cidna loo kala qaybin mayo waa dhul ilaahay waa dooxadii Gaalkacyood ka kala kaxeey inta kaliya lagu kala badbaadi kara waa sidaas laakiin haddaad tiraada ree hebel baa saxsan ree hebel baa dagaalka soo qaaday waa gardaro waxa weeyaan waxaan intii dhimatay toodii baa gashay
falxun bayna ku dhinteen inta nool u taliya inta nool baa tala leh dhalinyarada waxaan leeyahay waa dhalinyaro idinka ficiina waa kuwii mustaqbalka beri idin la ahaa waa saaxiibadiin ilmaada riyaal u cagalceliya u taga meeshiina ugu taga hal hal u sasaba laba laba u sasaba odagii aad aragtaan inuu ag taagan yahay oo garbinayana waxa weeyaan aakhradaadi cisho dhahay oday weynaatay baa tahay dhulka waxuu kuu tarmay beri baad ka dhimanaysaa marka reer gaalka oo dhan waxaan leeyahay isbitaalka maandhowti ana u socdo oo shaqo ugu socda baa waxaan arkay idoo 500 qof hortaagan tahay wallahi waa ka soo noqday waa ka yaxyaxay inaan muxuu ahaay la ii maleeyay inaan u socdo muxuu ahaay ciyaal gardaro isku diraray shaqadii aan ugu socday xataa waa ka soo noqday waxaan leeyahay haday soo dhaawacmaan ha aadinina haday dhintaan meedkooda ha qaadinina haday muxuu ahaay dagaalkii qoriga iskula sii jiraan ha u heelinina waxa weyn ehel ha ugu heelin waa reer hebel iyo waa reer hebel baaluun reer hebel ma kala lihin anaga reer gaalkacoodaana la dhahaa ehel ma kala lihin dad waxaanu nahay walaalo ah oo magaalada wada degan oo ilaahay magaalada ku wada nabad yeelay walaalayaal muxuu ahaayey waxaanu dagaalami jirnay dariskeygaan dagaalami jirnay waa heshiin waxaan ku heshiinay walaalnimo iyo ilaahay dartiis iyo inaan magaaladan wada leenna aan qolana ka guuraynin oo aan qolana naga rari karin qolal kalena la iska guuri karin taasaan ku heshiinay marka in markii heshiiskii dhacay magaaladu aad haddana mid hoose qunjuraafa bilowdaan ma qaadan karno ma qaadan karno anugu kalifinina waayeelkii baan nahay waalidkiin baan nahay eedooyinkiin baan nahay habreeryihiin baan anugu kalifinina inaan halkaas idin kugu nimaano oo qoryaha idinka aruursano waxa weeyaan idinkuna ixtiraama orda ku kala taga meeshaas intii dhimateen u duceeyay in ilaahay dulmigaas ay galeen ilaahay ka cafiyo u duceeyay kana soo kala taga xabadan baraysan dhiceen odayaashana waxaan aaminsanahay haddii aad wiilashaas soo kala celin weydaan soo kala kaxayn weydaan inaad idinku ku jirtaan oo idinku aad sheer la tihiin oo idinku dhulka la dhacsanaysaan taasaa idin qaadanayna maamulkana sidoo kale diinaan maamul ahayn isaga taa meesha anaga keensanayna cida maamul ma ihidin haddaa maamul tiri isla maanta ugu horeysa kala kaxayn lahayd ciidanka magaaladana waxaan leenaa sidoo kaleeto waxaad tihiin amnigii muxuu ahaay dadkii loo igmaday aan ku jiifinay oo aanu u igmanay oo aanu ognahay ilmaada riyaal kala celiya kala dadiic wiilasha yararka kiis adkeeyan xabsiga geliya waa mahadsan tihiin baaqaasna ilaahay idinka waxaan rajeynayna in la qaato waa si kal iyo niyadihu nooga soo baxay muxuu dagaal ma rabno dhibaato ma rabno wiilasheedu inay dhintaan ma rabno bal waxaa qiyaastaas hooyaan anugu ahay 9 bilood intaa kasoo mirtay cunug inta aad kurisay inta aad dhabta ku haysay inta quudinaysay inta aad iskool soo bartay inta aad wax taraysay inta aad reer u yeeshay oo aad muxuu qoys ka dhigtay intaas sanad walaalayaal hooyaa soo samaysay marka wiilkeed inuu halkaas bilaabmicno iyadoo muxuu ahaayey uu gardaro ku dhinto ma jecla midkaas dhintay hooya muxuu caloosha go'day oo wadnuhu go'ay oo walwashay wallaahi alcadiim waa dareemi karaa barkee waa wiilkayga oo kale marka intaas kaliya fiiriya iska daaya dagaalkan ee xabadan qorigan iska dhiga inta sifaysataan barkinta dhigta ama gato oo caruurtiina ku biisha bismillaahi raxmaan raxiim waxaan halkan ka biraynaa baaq nabadeed oo aanu u dirayno dadka islaamka ah annagoo odayaasha mudug ah oo soomaaliyeed oo khaasan gobolka mudug oo khaasan shaqaaqadii maantii dhoweyd ka dhacday cadceedda gobolka gaalkacyo iyo labadii beelood oo walaalaha ahayd waxaanu leenahay ilaahay darti ku xishooda naftiinana u tura waxaad isku haysaan oo macno leh ma jiraan wax walba wada hadal iyo caqli baa lagu dhammayn karaa waxaan si buuxda oo dadnimo leh oo odaynimo leh oo islaamnimo leh idinkaga codsanaynaa annagoo odayaasha mudug ah inaad hawshaas aan dib ayaan u soo noqon ciddii waxle cid odayaalkeeda iyo culimmadeedu wada hadlaan in sidaa lagu dhammeeyo baaq nabadeed baanu sidaas u diraynaa ilaahay subxaanahu watacaalana waxaan ka baryaynaa inuu nabad iyo khayr noo taxakumiyo ummadda qalbigeeda wanaag iyo khayr ku rido wixii shara naga xijaabo sidaasaanu ku baaqaynaa oo ku talinaynaa haddaanu nahay odayaasha gobolka mudug ama gaalkacyood annagoo ah dhallinyarada magaalada ku nool waxaan baaq nabadeed u diraynaa dhibka xaggaas ka dhacay dhibkaasoo ah mid aanan had yeertadan waqtigeeda aan la joogin waa laga soo gudbay waqtigii bawcadaha waxay ahayd waqti aad iyo aad u fogaagay ahayd lamana maraya maanta waxaa la marayaa in la hormaro adduunku meeshuu maraya la tiigsado marka waxaan dhihi lahaa in dhibkaas la joojiyo maantana waqtigii ma ahan bawcadaha ee waa waqtigii development la samayn lahaa ama horumar wanaagsan la samayn lahaa aad iyo aad baan uga xumaa intii dhimatay ilaahay jannadi ha geeyo
كوا حدرتان اسكو استن وحا رجينيا ان اي كتنازلان دبكاس دعين اي كنقدان حالي كدلي. قال الله تعالى في كتابه العزيز: ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه واعد له عذابا عظيما. صدق الله العلي العظيم. الهي قرانك وحكي سبحانه وتعالى قف مؤمنا كسؤد له شسيس وجهنم وانا وكواريا خالدا فيها وغضب الله عليه الى اين واوعروض دونكاس قف برادو كسؤد له الهي واوعروض ولعنه وان لعنايو نحرست الهي وكديري واعد له وحور ودياريه عذابا عظيم عذاب وين مرض اساس تهي وعن السلام كدر اسو جيدنيا موده يا محبه يا مدنمو خاصه ددك ولالها او اهلكا او دعدديا مالنت دوي فوش خميد او كدعدي جيلك اكتيس وحان لانهي الهي كبقى الهي اذا ابورتك كبقى نبي وحير عليه الصلاة والسلام المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده مسلم هو حوية متك كعنتي ساي كنا بتقالان مسلمين تو يا أفكيس وحويان نبي وحير عليه الصلاة والسلام مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كم مثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد في السهر والحمى. مؤمنين تبثل كود وحويه سيدي هل جروي في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم اسكن حريص شضوضا يو الشعائل كوضا يو اسكو سودو يهين مارك الله فيريو كم مثل الجسد الواحد ويه اذا اشتكى منه عضو هذه مد حمين كم حنوسته انت كلام وحي اوغو يريا في السهر والحمى وحان لان هي مسلمين باتهين اهل باتهين قرابة اقرب هاتهين الهي كبقى والهي كبقى وحان لان الله جوجيو عقله هالشقيو وحان بدن با صومالي صومرتو دبا وحوي هل الغوان قاتو وحي هرود عي اولا الهي يا مهدا اسكالي shaqaaqada yareed ee maalintii dhaweyd 13kii bisha 3/2019 ka dhacay galkacyo baaq nabadeed oo ku saabsan ayaan direyna maanta dadka walaalaha wada dega meel walba Soomaaliya Ethiopia galkacyo hawshi yareed intii dhimatayna Ilaahay uu naxariisto inta dhaawacatayna Ilaahay ka shafeec qaado Ilaahay uu boogay dayo intii ka qayb qaadatay ayadoo xabadu dhaceysana إلهي أجر حسنات إلهي هكسيو إلهي هدا أتاغن أو ضياشة قول كمدوي كمديهن يسي مدبا هاو شفي عن أي كقبتين وحان كلو بغادين يا قول كمدوي مرحلة بدن يصوم مري ما أنت ما هن ما أنت لغود غالم إلها ولاد بدن شدة بدن وصوم مري ولغود تسالة غاتو ما أنت أو لبادكم سغالية طبعا كلمارين وآيان درو إن ودقال كردعو dadku meeshay higsan lahaayeen hormar waxaan rajaynayaa in labada sano ee ugu dambeeyay waxa laga shaqeynaya nabad baahay nabada dadka qaada nabada nolol leh nabada caafimaad leh nabada xurriyad leh hadii nabad la waayo inta way tagaysa marka waxaan u dirayaa dhalinyarada meesha ku dhamaaneysa oo walaalaha inay samar dambe isan dhicin laga wadana shaqeeyo inta joogta gobolka iyo inta meel walba joogtaba inay nabada ka shaqeyso aysan ka shaqeynin inay colaad dambe dhacdo la isku dagaalo dhul dooxa oo banaan iyadoo lagu wada hadli karo marka insha Allah raxmaan waxaan rajaynayaa insha Allah raxmaan inta caqliga leh inuu caqligu shaqeeyo dib dambana aysan waxba u dhicin haddana waxaa guul ah in ismadii iyo odayaashii iyo waxgaradkii dhammaan bay u istaageen hawshan si ay u qabtaan nabad waarta looga gaaro marka ilaahayna ayaguna ajar ha ka siiyo hana la garab galo marka koowaad xabadii oo dhacaysay dhexgaleen way joojiyeen markii labaad ciidamadii inay kala durkiyaan bay sameeyeen haddana weli way u taagan yihiin inay sii wadaan oo dhameystiraan wixii dhacay inay samar dambe u dhicin
anigoo ka mid ah odayaasha gobolka mudug waxaan rabaa halkaa inaan ka diro baaq ku saabsan colaadii ka bilaabatay xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo laba beri ka hor. Waxaan leenahay marka koowaad Ilaaha subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa colaaddaas inuu naga damiyo oo nabad noogu beddelo. Beelaha colaaddu ka dhaxaysa waxaan dhahaynaa walaalayaalow, wax dad islaamihii ay waa tihiin, haddii dad islaamnimo ay tahay, hadday dhalasho tahay, hadday darisnimo tahay, hadday xidintinimo tahay, hadday si walba oo dad islaamihii ay waa tihiin, colaaddaas waxaan idinka codsanaynaa inaad joojisaan. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhashaalay. Waxaan codsanaynaa anoo ku hadlaya codkayga iyo inta nabadda jecel codkoodaba, colaaddaas in la damiyo, in loo hoggaansamo isimada odayaasha ganacsatada gobolka mudug, dadka hawsha ku hawlan inaad u dhaga nuglaataan oo aqbashaan waxa ay idiin soo jeediyaan. Waxa ay idiin soo jeediyaan waa wanaag iyo walaalnimadiinna iyo rabitaankiina iyo darisnimada iyo deegaan wanaagga ayay soo jeedin doonaan. Waxaan idinka codsanaynaa mar koowaad iyo labaad iyo saddexaadba inaad guddiga u hoggaansataan, cabeen colaadda joojisaan, miiska lasoo wada fadhiisto, cid waliba waxa ay tabanayso inta qoriga dhigto qowl inay kaga hadasho. Intaasaan u soo galay, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin qolada warbaahintana. Waana idinka mahadcelinaynaa xiriirkaad nala soo samayseen. Waxaanan idin leenahay gaarsiiya dadka codkan iyo codadka kale oo nabadda jecelba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddaanu nahay odayaasha magaalada, dhibaatadii maalintii dhoweyd oo dadna ku dhintay, dadna ku dhaawacmay, ayaan wax rabaa inaan halkan ka soo jeedino baaq nabadeed. Waanu u jeedinayno dadka walaalaha ah oo dhibaatadu dhexdooda ka dhacday, si aan ku talagal ahayna ay u dhacday. Dhibna waxaanu leenahay ama colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho, iyadoo taa laga duulayo wixii dhacay si nabad ah, wada hadal ah, in lagu xalliyo, in laga wada hadlo, in dhammaanba odayaasha gobolka oo dhan, waxgaradka, culummada, dadka saaxiibcaqliga oo dhan, sidaasoo kale inay iyaguna arrinta ugu soo gurumadaan, laga wada qayb galo baaqaas nabadda, laga qayb qaato, la joojiyo, wixii dhib oo jirana fadhi looga wada hadlo. Annakuna waxaanu ayidaynaa inaanu arrintaas garab siinayno, wixii taageera oo dhinac annagana aanu garab istaagino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh.